madaxweyne waxaa noo farxada oo noo sharafa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda horumarka inaanu golaha keenno miisaaniyaddii 1920-aad maanta waa 7-iyo-10 bishuna Noofambar tahay sanadkun 2019-ka. Madaxweyne, miisaaniyaddaasi waa miisaaniyad ku suntan wax soo saar, tayeynta adeegyada bulshada iyo maxay nahdayeen amniga iyo horumarka. Waa miisaaniyad ku salaysan weeye. Waxaana nuu raacnay samaynteeda habka BFM-ka ama maamul wanaagga maaliyadda qaranka ayaa nuu raacnay. Waxaanu u qayb qaybinay wixii inoo soo baxay sida u dhigaayo qorsheheena qaranka ee 2-aad u dhigaayo iyo sidii guddidii madaxweynaad u saartay wasiiradaha iyo waa ay u dhigeen sida arrimuhu inoogu kala mudan yihiin amba waaxyuhu amba wadaagyadu siday inoogu kala mudan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaanu gacanta ku haynaa yunbaynu xukumaya, wax baahideenna wada dabooli kara maaha. Wasiirada waanu ka wada hadalay, kulli cabashaduna waa uga garaabaya, waa cabasho jirta weeye. Hase yeeshee wixii aynu haynay markaanu eegnay sida baahideennu ay tahay, sidii ugu wanaagsanayd ayaanu u qayb qaybinay anagoo ka dambeynaya wasaaradda maaliyadda. Wixii muhiimee lagama tagaana insha allah waa tixgelin doona iyada lafteeda, waa ku noqon doonaa. Waxaanan jeclayn sida markaa madaxweyne nolol ku ansixiyo miisaaniyadda maasintii. Waxaan soo jeedin lahaa saa wasiirku codsaday, rag badanna uga garaabay inaynu u codayno miisaaniyadda sanadka, kuna bogaadino wasaaraddu hawsha wanaagsan ay noo soo qabteen oo u muuqata hawl aad iyo aad ama aqoon badan ama dadaal badan iyo waqti badan oo galay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu cod u qaadno, waan u qaadayaa in loo codayno waa soo jeedinaya. Inta ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaynu saa ugu codayno gacanta taagto. Yaa diidan ka aamusay Uranus baa lagugu codeeyey hambalyo wasaaradda kalfadhigan golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada ayaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golaha ku horkeentay miisaaniyad sanadeedka waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire uu faahfaahin dheeriya golaha wasiirada ka siiyey qaybaha ay ka kooban tahay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 iyo meelaha ay ku jihaysan tahay. Golaha wasiiradu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020, miisaaniyaddaas oo noqonaysa miisaaniyaddii 1920-aad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yeesho. Cadadka miisaaniyad sanadeedka 2020-na wuxuu dhan yahay 2,701,304,808,988 kun oo Soomaaliland. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sanadeedkii 2019 ay ka badan tahay 8%. Miisaaniyaddani waxay ku jihaysnaan doontaa nabadgelyada, ictiraaf raadinta, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, doorashooyinka, daryeelka deegaanka iyo duurjoogta, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, macdanta iyo tamarta, iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 oo laga fulin doono mashaariicda faraha badan, islamarkaana diiradda lagu saari doono siduu qarankani horumarka u maanta marayo uu hore ugu sii socon lahaa, waxay ka imaneysaa cashuuraadka kala duwan ee muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay bixiyaan, iyadoo cashuuruhuna ay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimada. Miisaaniyaddan 2020-ku waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDB2-ga, waxayna ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadkii xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiyey ee waqtigii ololaha madaxweyne Muuse Biix Cabdi uu ku galay. Maanta oo ansixiyeen miisaaniyaddan, golaha wasiiradu waxay kadib u gudbi doontaa golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga. Dhinaca kale, golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hambalyo
iyo taageero buuxda ay u dirayaan dadweynaha iyo shacabweynaha ee culimada waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka dhalinyarada iyo haweenka deegaamada digmada ceelafweyn oo qaatay tallaabo geesinimo leh isla markaana si gobonnimo leh oo garasho dheer oo garaad weyn uu ka muuqdo u soo gunaanaday uu soo gebagabeeyey colaadii muddooyinka u dambeeyey halkaas ku soo noqnoqonaysay iyagoo gacmaha isu qabsaday inay nabadgelyada ay si buuxda uga shaqeeyaan dadka deegaanada wada deganina waa dad isku arrina waa dad ehela waa dad abyo ood wanaaga waa dad ilaahay halkaa ku wada abuuray manaha dad laysu bedelayo inay gartaan ayaha noloshooda oo ah amnigii iyo nabadgelyada golaha wasiiradu way ku hambalyeynayaan xukuumadda madaxweyne muuse biix cabdina waxay si buuxda u garab taagan tahay nabadda buuxda ay soo xidheen ay isla qaateen adeed baa loo hambalyeynayaa muddooyinkii meesha ay rabshada iyo colaadu ka socdeenna sababihii ama mushkiladihii keenay inuu horumarku gaabiska noqdana waxaa ka go-an xukuumaddu inay si deg dega u dardargeliso adeega asaasiga ee bulshadana kor loo qaado iyagana waxaan u rajaynaa inay arrimaha iska kaashadaan ayna iminka u jahaystaan dhanka horumarka sida oo kale waxa golaha wasiiradu uu hambalyo iyo bogaadin weyn halkan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda soomaaliland aqoon-yahankii brofeseeradii waxgaradkii culimadii ganacsatadii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo afjaridda jabhaddii deegaanka gobolka awdal ee ay ku soo gunaanadeen in ay nabadgelyada iyo horumarka dalkooda ay qayb ka noqdaan arrintaasna waxaa si aad iyo aada aan ugu mahadnaqaynaa.